بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما أنت أيتهاي كومي طبعاك بيش الشناد لبكم مبي لواتن وحنا حفيز ك ما ممكن تجمع ذلك على كعيو أن كو قبل نشر أن وقت لقلي إن روب كي شل قلب كده أي مقال ذلك على كعيو يا هرير هذا وها روب دبي لوتي وهمتي قريه dadka barakacayaasha ahaa iyo guriyo badan oo magaalada gudaheeda ku yaalay ee gaarsiiyay burbur ayaa waxaan halkan ku ballanay dhammaan hay'adaha ee maxalliga ah iyo kuwa UN-ka iyo kuwa caalamiga ahba inaanu saaka halkan xafiiska maamulka degmada Galkacyo isugu nimaano dabadeedna aynu u sameyno assessment ama kormeer wadajir ah kormeerka wadajirka ah waxaan rabnaa insha Allah biinna kariim inaynu halkan ku qabanno saaka waxa shirka ka soo qayb galay ilaa iyo 15 partner oo kala duwan oo isugu jira kuwa dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn wasaaradda gargaarka ee wakiilkeeda gobolka dhamaan hay'adihii UN-ka ahaa iyo kuwa maxalliga ahaa waaxda arrimaha bulshada degmada Galkacyo ayaa kormeerkaas hoggaaminaysay saaka waxa la qorsheystay in dhammaan kaamamka ku hareereysan magaalada Galkacyo ee dadka danyarta ah ee qaarkoodna gudaha Soomaaliya ku soo barakacay qaarna abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay ay xoolahooda ku waayeen soo barakiciyeen lana ildarnaa abaarihii wadanka hadda ka jiray cudurkii coronavirus-ka saameyntiisa ayaa haddana waxaa ugu darsantay saameynta ay yeelatay raxmadda Ilaahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in inu report qurux badan ka soo baxo dabadeedna aan la wadaagno wasaaradaha ay khusayso ee dawladda Puntland iyo dhammaan partners-ka ay kaleeto bulshada ganacsatada khayrka jecel aan la wadaagno dadkaas walaalahaya maanta waxaa dhici karta xalay in qoysas tiro badan ay biyo dhexdood ku baryeen iyagoo wax allaale iyo wixii agab ahaa oo awalba koobnaa oo haysteen halka ay ku qoyeen arrinta kalena waxa weeye hooygiina ay dhaxanta iyo qoraxda ka dugsanayeen halkaas waxa weeye burbur ku yimid waxaan rajaynaynaa reportkaas inuu isla caawo soo baxo dabadeedna inuu barita gaarsiino meel allaale iyo meeshii khusaysa.